xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka soomaaliya maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa waxa ay kulankooda uga doodeen dhacdadii ka dhacday deegaanka bariire oo ay ciidamo ka tirsan dowladda maraykanka duqeen ugu geysteen dad rayida oo ku noolaa deegaankaas islamarkaana la sheegay inayeen dad beeraley ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa waxa ay soo jeediyeen in gudi loo xilsaaro arrintaas islamarkaana soo baara waxa aan ku qaadanayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka iyo danta dalka iyo dadku ku jirto iyo diintu dhowrada distoorka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taal gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya waxa uu sheegay in la magacaabay gudi soo baaraya arrimaha dhacdadii ka dhacday deegaanka bariire isla markaana duqeyn loogu geystay dad rayid ah arrintaasi dib ugu noqdaan oo meelaha wax ka dhacayaan ma ahatii hirshabeelle maxay ahayd xeraale oo keliya ma aha tii jiri tii hadda bariire ee ka dhacday arrintaas inay xog dhab ah ka soo ururiyaan kadibna inay qoraal ka soo saarno kadibna inaynu qoraal rasmiya ka soo saarno oynu arrimaha kaga hadlay.